ilay ahna kusimaha barasaabka golaha deegaanka oo aan ugu xumaamada iyo duqa degmada gabiley gudoomiyaha haweenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee naaw afhayeenka ururka naaw ahna xildhibaanka u sharaxan golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sanadka 2021 culimo awdiinta madaxa dayan sakaad haweenka qiimaha iyo qaayaha badan ee gobolka gabiley gaar ahaan degmada gabiley ee maanta nasiibku u siiyay in mar labaad iyo mar koobaadba ay u helaan in maalgelin ay u samayso dowladda hoose ee gobolka gabiley ama degmada gabiley bahda saxaafadda marweynka kale ee xisbiga kulmiye ee madasha ku sugan dhammaantiin iyo agaasimaha waxba qorshaynta ee wasaaradda idin qiimaha badnay marwo filsan dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat salaam dabadeed ilaahay baa mahad iska leh subxaana watacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan farxad waxaa ii ah inay noqoto safarkaygii muddaxilaadkayga ee ugu dambeeyey ee shaqo gobolka gabiley kaas oo aan haystay martiqaadkiisa ilaa saddexdii jeenweli iguna muddaysnaa inaan maanta soo xidho shirkan oo aan kala qayb galo waxay farxad labaad iigu tahay in ay niyadayda iyo gobolku isqaabilsan yahay oo ay noqotay sida aan u jeclahay inaan ku gabagabeeyo waqtigayga sidoo kale waxaa runtii farxad ii ah inay halkan fadhiyaan hooyooyin 150 qoys ka socda kuwaasoo 50 ka midihi ay ku najaxeen ganacsigoodii hore ee lagu maalgeliyey islamarkaana ay soo celiyeen lacagta barhkoodii haddana ay u fadhiyaan 100 qoys oo kale oo lagu daray 150 qoys oo lagu daray inay maanta bilaabaan maalgelintooda cusub marka ugu horeysa waxaa la yidhi ilaahay ninku xoolo la maago dadkeedu siiya waanu daaqsanaa geel buuri daran loogu roon yahay deyrcad midigta laga maray dihin waanu godolaa ha iska darar lahaatee waanaynagu durdurinay dadku maayiro wuu wada leeyahay runtii deegaan wuu wada doortay laakiin waxay isdheer yihiin mid walba intii uu eebo ku galaday ee uu isaga u qariyey aad iyo aad iyo aad baan maayirka degmada gabiley iyo golihiisa deegaanka ugu mahad celinaya maaha waxqabadkii koowaad ee aan kaga soo qayb galo degmada gabiley ay dowladda hoose ka geysato kuwii aanu anagu maradi jeex gacanta ku haynay ee wasaaraddu ay quudin jirtay ayuu nagala wareegay maayirka gabiley oo isaga iyo dadweynaha gobolka gabileyba ay u dhiseen guryo masaariiftoodana uu isagu si cad u qaatay ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadkaa ugu daro idinkana waxaan leeyahay qasnada eebba idiin qariyey sidaad ugu faraadaygi lahaydeenbaa reer gabiley oo laydinka rabaa si uu wanaagiinu halkaa uga sii labalaabmo kolley waa nin siyaasiyahoo haddaanu isaguba madaxa kor idinka taagin cagaha qabsadaan idin odhan lahaa hadduu madaxa kor taagana intaasi waa iga intaa runtii tani waxay muujinaysaa mas-uuliyadda ballaaran ee ay haweenku bulshada kaga qayb yihiin ee ay u hayaan waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa eebbena uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalkoodana u barakeeyo ganacsatada iyo dadka eebba wax siiyey ee reer gabiley ee iyagu sakadoodii ururiyey ee ku anfacay bulshadoodii runtii bulsho idinka badan iyo gobollo idinka waaweyn oo badan oo ganacsatadu idinkaga badan tahay baa jirta weli inta dawaan sakaadka gobolka gabiley uu ka qabtay jamhuuriyadda Soomaaliland lagama qaban taasina waa karaamo iyo sharaf aan runtii ganacsatada u soo jeedinayo gobolka gabiley waxaan leeyahay ilaahay maalka iyo maskaxdaba haydiin barakeeyo
ميزانك حسنات كنا إلى هاي هيدين كبروا آد بان إيدينكم هاد علينا يا وحان إن بدن إيدين كره اللي جلينا يا وإسفهم واقع دعي وحان مثل وحين غندون تاون أسمد هير سنوع كلاعة لكن إنو شركو سعونا يو ضدكو فبيو هنتي وحكا دعي مستيق باكا دعي وان إذن كرة اللي قلينا يا واختيقي آن إذن كسو داهي ماي أهين نيا تشبيقا قد عاي قول كقبلي إيا مديقا قيمي حلو ريتين تمنا وإيا سنها دولة نمادا أيي تهي إن ليسو ديبو أو يقرديب نغطو آدي آدي آد بان مرلا بادي مرسد حابا إذن كم هاد علينا يا وحان إذن كو قبل قبلينا يا إن آد كو فراء ضيكتان قناع سيقينا إن آد كو فكرتان سيدا أو كو هرو مري كرايو قف كي خوري ووري قعن تكو هايي وحان كو لدر دار ميا إن آن وحكا لي اسكو قادي واي صورن لعكتي واي صور بدا تايا ميل كان وبو إنو بلاريو كيسي وقعن تكو هايي وايو كمبو يغانا وحكا صوبحا إيو وحو نغونا إيو وحان دين فتشين إيا إنا تيشار كان نغوتان شان تابغول إيو قويس كلمسيي ميت كلمدا أو bulshada reer Soomaaliland oo shan taabqor siinay waxay noo cadeysay clipkeeda wad keen kartaan youtube-da inay guriyo dhisatay oo ay guriyo ay leedahay maanta ku jirto gobolka awgal gaar ahaan degmada Boorame ayay inantaasi ku dhaqan tahay haweenkuna waa wada inanta iyo mid lamida lixjeclada een seeska gurigu kama soo xaro dhismihiisu een haweenkuna nolosha sees bay ka yihiin aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin hambalyeynayaa waan idiin ducaynayaa in ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin barakeeyo waxaan idinku dardaarayaa inaad dadaashaan idinkuna oo aad u yaro dhalatay ka fikirtaan inta aydan bilaabin waxa aad bilaabaysaan haddii aad ku jirtayna weligaa iyo abitul cumriga aad ka fikirto sidii ay waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxaya aad isugu qiyaasi lahayd ee aanad u noqoteen qof maalin taajir noqday oo maalintii $50 qarash gareeya inkamkiisuna uu maalintii $20 qarash uu noqdo si sahlan ayay kaaga dhamaanaysaa markaa oo aad u kacaysaa bilbarakaani bin leeyahay mar labaad maamulka gobolka iyo maamulka golaha deegaankaba waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynayaa miisaanka xasanaadkana ilaahay ha idinku daro waanad mahadsantihiin dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi